few minutes. Mahamad Santai, and Gabu Dana, what school am I? Korke Kawa the Simayin, and Sewal Bayin. And here's the Suha Kujurti area, Aduchana, I come in the same, same word, don't to hold. كنا عم بحي عالم كذا سيدتا أما بفنان سكول بدلا هذا فنان كاريكنا وأما سنتا إن ضيح إن هسه سانجا لهنا نقدا فرتيد إن أريد ذي يسكله هسه توح يسكله أريد ذا إن أبوان أنسخ هسه صاحبنا هاليران محمد جود باي لحن كوح يسكله فنان وين شرفنا إيه تاعين وحيس ولا حمايا سوينا ما شاء الله. حاتم المعلم كيف الموسيقى يوسف من إبراهيم سبحانه. وتهي هسه موجودة في برامجك. Thank you.
firayo baliyadu igaga ya aad lagurata samsame kulayara malinto adeed lo dulku rob amirayo baliyadu igaga ya aad lagurata samsame damanayn calaf calaf hala calaf yaadu noqota urad nala kurisa ashaqan damanayn calaf calaf hala calaf yaadu noqota samsama wad cudunta hood mara keena aan baxay caalama kaadu sidata anna waan ku caashaqay samsama wad cudunta hood mara keena aan baxay caalama kaadu sidata anna waan ku caashaqay ma i ciirtiraysa samsamay samsamay ma i caawinaysa xabiibi xabiibi samsam waad cudunta hood mara keena aan baxay caalam kaadu sidata anna waan ku caashaqay samsam waad cudunta hood mara keena aan baxay caalam kaadu sidata anna waan ku caashaqay ay ciirtiraysa samsamay samsamay ma i caawinaysa xabiibi xabiibi